magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa saaka ku waabareysatay olole lagu nadiifinayo degmooyinka kala duwan ee ka kooban tahay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Goobaha ololahaasi nadaafadeed laga fuliyay waxaa ka mid ahayd degmada Maxamuud Haybe oo shacabweynaha ku nool xaafadaasi iyo sidoo kale shirkadaha iyo ururada bulshada rayidku ay kaalin weyn ka qaateen ololahaasi nadaafadeed ee horkacayay gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe Maxamed Cabdillaahi Abubakar. Ololahaasi horey ugu baaqay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Ololahan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa xogayaha fulinta ee dowladda hoose iyo Cabdikariin Cabdi Xasan Garas oo ka mid ah mudanayaasha cusub ee golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyey ololahaasi lagu nadiifinayo degmada Maxamuud Haybe gudoomiyaha degmadaasi Maxamed Cabdillaahi Abubakar. inay calaamad u noqotay ilaa madaarkii waa xidhan yahay, ilaa seeladdu waa xidhan tahay, dad baa xidhan tahay. 14 urur baan soo qaybiyey iminka, intaynan dhaqaaqinba waad aragtaa sida ay gunta uga soo gooday degmada Maxamuud Haybe. Allah barakeeyo, waxaynu gelaynaa hawlgal caalami ah oo nadaafadda iyo qashinka iyo dhirta iyo wada bannayn isugu jira. 3 qaybood baynu u geli doonaa biidnillaahi kariim haddii ilaahay ogolaado. Sidaa ka warqabteen, waxaynu fulinaynaa ballan muddo soo socday oo ahaa sidaynu caasimadda Hargeysa uga dhigleen caasimad bilicsan oo qurux badan oo aynu wada leenno qurux badan ku noolaano. Ballankii baan guud ahaanteen isu kaashanay iskaashatooyinka, ururada haweenka, dadweynaha, culimaadiinta, ganacsatada, intaba waan ugu mahadcelinaynaa haddii ilaahay idhaah. Annagu ku xildhibaan ahaan golihii deegaanka waxaanu qayb ka nahay hawshan iyo hawlgalkan oo haddii ilaahay idhaah horseedka noogu yahay duqaamada Hargeysa iyo xogayaha dowladda hoose iyo maayir ku-xigeenkiisu. Hawshaasi oo haddii ilaahay idhaah aanu gaarsiin doono halkii ballanku ahaa oo ah inaynu helo magaalo bilicsan oo qurux badan iyo Hargeysa nadiifa. Waa salaada hore, waa la arkayaa sida loo soo baxay, sida loo soo diyaar garoobay. Halkaanu joognaana waa degmada Maxamuud Haybe oo runtii ah degmo aad iyo aad isu soo abaabushay, dad fara badan u soo baxeen, lama tirin karo shirkadaha, iskaashatooyinka, ururada bulshada, haweenka, dhalinyarada, lama tirin karo waa hirar iyo kumanaan iyo kumanaal. Runtii baaqii aan u jeedinay ka maamula caasimada Hargeysa ahaan bay ajiibayaan. Waxaa lagu soconayaa amaawirta degmada oo ay bixinayso oo gudoomiyaha ku hogaamin doona. Waxaan leenahay maanta waa maalintii saddexaad ee ololaha xaafadaha magaalada Hargeysa 8 ahi way tartamayaan. Tartanka ayaan laydinka badinin, kooli laydinka badin maayo waa arkayaa si, laakiin insha allah waxaa idin rajaynayaa tiid number 1 noqota ee noqotaan. Qiimayntu sidaa uu gudoomiyuhu sheegay waxay dhacaysaa gelinka dambe, shaqana waa gelin dambe. Gelinka dambe ninka ku soo haaray un baa nin rag ah. Saad arkaysaan dhammaan halkan waxaa ku diyaaran shaqaalaweynihii Star Group, maamulkiisii iyo shaqaalihiisiiba waxaana diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dhammaan dowladda hoose noocyadeeda kala duwan, hadday tahay degmada, hadday tahay xarunta iyo maayirka dhammaanba. Axmed Deer, Ismaaciil Xaashi, Televishanka Bulsho, magaalada Hargeysa. Maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo? Maxamiil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo, myfi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleystay, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1/4 gees. Nasiib wanaagsan. Qoon maal, Islaam iyo fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam iyo fatwa, waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1-5 eber.